جنرال قاسم سليماني waxa uu dhashay 1977kii waxaana ku dhashay deegaanka qanaat malik ee waqooyiga iran 1988kii ayuu ku biiray guushii kacaanka islaamiga ee iran waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xasuusan doono qaasim suleymaani ayaa waxaa ka mid ahaa inuu si weyn uga qayb qaatay dagaalkii ciraaq iyo iran isagoo hogaaminayay guutadii 2014aad kadib markii uu soo dhammaaday dagaalkii ciraaq iyo iran ayaa jeneraal qaasim suleymaani uu ka mid noqday 10 nin ee ugu awoodda badan iran sannadii 1989kii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada qudus ee ilaalada kacaanka isagoo markaasi bedelay axmed waxiid bishii janawari 2012kii waxaa loo dallacsiiyey darajada korneel waxa uu joogi jiray waqooyiga galbeed ee iiraan waxyaabaha sida weyn loogu xasuustay jeneraal qaasim suleymaani waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaatay xakamaynta kacdoonkii goonigoosadka ahaa ee kurdiyiinta gobolka galbeedka azerbaijan jeneraal qaasim suleymaani ayaa lagu xasuustay howlgallada kale ah dagaalkii ciraaq iyo iiraan dagaalkii afghanistan iyo iiraan la dagaalankii daacish dagaalkii 2006 ee israa'iil ay ku qaaday libnaan dagaalkii israa'iil iyo ururka xamaas taageerada uu siiyey dowladda syria jeneraal qaasim suleymaani ayaa ku lug lahaa howlgallada ugu waaweyn ee ka dhici jiray gudaha waddanka iiraan waxaa kale uu ka qayb qaatay hogaaminta iyo abaabulka howlgallaan caadi ahayn oo ka dhici jiray qaar ka mida waddamada carabta sida ciraaq syria libnaan iyo yeman waxa uuna mas-uul ka ahaa howlgallada ka baxsan xuduudda gobolka qaasim suleymaani ayaa xidhiir fiican la lahaa kooxaha kurdiyiinta ahaa oo kasoo horjeeday madaxweynihii hore ciraaq saddam xuseen intaasi kadib qaasim suleymaani waxa uu kasbaday inuu noqdo hogaanka ugu amniga badan bariga dhexe suleymaani 3 sano ee lasoo dhaafay wuxuu ka caawiyey madaxweynaha syria bashaar al asad inuu ku laabto guulihii ay ka gaadheen dagaalyahanada mucaaradka ee ka dagaalami jiray syria kadib markii dowladda syria ay u muuqatay mid qarka u saaran inay burburto iyadoo uu arkay in syria ay tahay tan ugu muhiimsan ee kasoo horjeeda saameynta awoodda reer galbeedka ee gobolka isku soo wada duuba jeneraal qaasim suleymaani ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee bariga dhexe